السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن ونكسن ديجيسيال هل كدنا قدعون يسوا وغان تشانل وحا هورين نوغو سعدي عشرب فرابضان عشر كيني ودن بي وحوكو سابسنا سيمبل بريسنت اما بريسنت سيمبل ما انتنا اما وقت حاضر كان فيديو غان قدعون يسو وحاد اركي دون تا شاكير وكو سابسن سيمبل بريسنت. Thank you so much, everyone. Thank you. Waxaan hore u soo qaadanay cashar kala duwan. Casharkeena ugu dambeeyay wuxuu ku saabsanaa simple present. Isla waqtiga haadirkan aad daawanaysaa videogan waxa ku daawan doontaa sheeko yar oo ku saabsan tenniski aad soo qaadatay oo ahaa simple present. Sheekadan wuxuu ku saabsan tahay nin la dhaho Hank iyo farastiisa oo la yiraahdo Jinja. History Sheko. Who is he? Isaga waa kuma. Where is he? Isaga aawi. What does he do? Isaga muxuu qabtaa. Sheekada ciwaankeedu waa sidaas. Hank is a cowboy. Hank waa qowser. He lives on a farm. Wuxuu ku nool yahay beer. He has a horse. Wuxuu leeyahay faras. Named Jinja. La dhihi jiray Jinja. Hank loves Jinja. Hank wuu jecel yahay Jinja. He rides Jinja. Wuu koraa Jinja every day maalin walba. Sometimes marar qaarna they walk slowly. Si degan ayay u lugayaan. And sometimes they run fast. Mararka qaarna si degdeg ah ayay u ordaan. They always have a good time. Mar walba waxay qaataan waqti wanaagsan. Jinja is a Hank's horse. Jinja waa Hank farastiisa. She is light brown. Waa bunni. Ama waa kafee khafiif ah. Light brown waxaa loo yaqaanaa kalarka bunniga ama kafeega khafiifka ah. Her tail and mane. Her tail dibkeeda and mane. And mane. Iyo shulashteeda. Dark brown. Waa kafee mugdi mugdi ah. Waa kafee mugdi ah. Tail waa dibki. Mane waxaa loo yaqaanaa shulashta ama dhogorta yar ee faras ugu taala qoorta kasoo bilaaw ilaa adiga dusha inta laga soo gaaraa. Waxaa loo yaqaanaa mane. She is 3 years old. She is 3 years old. Waa 3 sano jir. She lives in the stable by the house. Waxay ku nooshahay daashka guriga. Jinja waits for Hank. Jinja way sugtaa Hank every morning subax walba. She enjoys her time. She enjoys way ku raaxaysataa their time waqtigooda together si wada jir ah. Often Hank gives. Mar walba Hank wuxuu siyaa. Oven mar walba Hank gives. Hank wuxuu siyaa ha. Marka waa Jinja apples tufaaxyo. After long rides. Markuu muddo dheer saarnaado. Hank always washes. Hank mar walba wuu dhaqaa and brushes Jinja. Wuuna tirtiraa Jinja. He usually brushes. Inta badan wuu tirtiraa her tail dubkeeda. Then kadib. He gives her food. Wuxuu siyaa cuntadeeda and fresh water iyo biyaheeda freshka ah ama biyaheeda nadiifka ah. Jinja loves Hank. Jinja wuu jecel yahay Hank. Waayahay intaan ayaan kusoo koobaynaa daawadayaal dhegeystayaal ha iloobina subscribe-ta. Channel-ka waa channel-kiina. Saasiina wadgelyo.